مدحوينها سومالان احمد محمد محمود سيرانيو قدوميها حسبي كلميانا مشرحة مدحوينها حسبي قاسي موسى بيحي عبد قدوميها قرب كردالين يرادا حسبي كلميها عبد النجاح سياد وزيرو سياسيين قويهانو يرقوين كبادن كوني يشن بقول اياك قيب قلاش روينها قرب كردالين يرادا حسبي كلميها ويسي كريه ميد قوبلا دا دالك السومالي لان مناسبة داني انتا السعوتي واحا لقا تشيدي هذا لك لدوان والله حريدا داني يرادا حسبي كلميها شركو دمانتو فرمي وقورنتين وحال كاسكا هادلي قدوميها dumiya garabka dhalinyarada ee xisbigaasi abdina jaxsiyad waxaan u sheegay shirkada ugu weyn oo kasoo xaka hadlay wasiiro iyo xubno kala duwan waxaan sheegan wuxuu aqoonsan yahay dhalinyaro farabadan ay ka mid yihiin waxaanay maalin saawliga oo marka soo baxay sirtaad iyo dufanka yurubada oo aan lacag la siin kuna lagu baxay sirkan laanu shaqaan ee raadin siyaasi aan jirin kuwaas ahaa kuwii soo inta soo kun oo dhalinyaro ah mutaalimiin ah hadaf leh u jeedale ee xisbigi taageersan aaminsan ayaa maanta halkan qodobada dhalgala fikrado wanaagsan oo dhalgala talooyin ay madaxweynaha iyo madaxweynaha mustaqbalka soo jeedinayaan iyo xisbigaba dareenkaas waxa hadareen u tiro taaban karo ilaahay lagu mahadiyo dhalinyaro barnaamij siyaasi ah ama isbeddel siyaasi ah oo dunida ka dhacay oo qaybta ugu dhaxaale aanay siyaasadaas barnaamijkaasi ka qaadanay ma bedelin haddii dunida shucuuday soo martay haddii wax loo sharci soo maray haddii khayr soo maray buufiga barnaamijka iyo isbeddel ka dhacay dhalinyaro soo waayay tusaalooyin cadaadna soo dhiibay oo rajooyinka xisbiga kulmiye muuse bixi cabdi ana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ayaa ka hadlay shirkan dhalinyarada ee maanta ka furmay magaalada hargeysa ee xisbiga kulmiye isagoo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda dhalinyarada u leedahay xisbiga kulmiye iyo guud ahaan somaliland isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa halkaas ka jeediyay hadal waxaanu yiri nabadgelyo oo la mariyo dhammaan dhalinyarada jubbada Soomaaliland ee aan ka joogna ee aan ka joogna ee jira ee booliska dalka adeegta dhalinyarada dhirta aqoonta korinta dhaqaalaha ee taato gelka iyo difaaca dalka waxaan jeclaan
إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.